cudurkan aynu maanta ka hadlaynaa ee adduunyada oo dhan aynu ognahay inuu meel walba galay, magaalo walba galay, laga cabanayo, laga baqayo dadkii gumaadaya. Waa cudur waxa kaliya ee lagu difaaca uu yahay ka hortag lagu difaaco. Wax kaloo lagu difaaca ma jiro, waa in laga hortagaa weeye. Si wal oo cudurkaa looga hortagayaba waa in looga hortagaa weeye. Waxaynu ognahay maanta in dalalkii waaweynaa ee adduunka, kaba soo qaad Mareykan oo, in ay ka baqayaan in saddexda bilood ee soo socda in uu 2,200,000 oo qof ka dilo. Markay ugu yaryihiin waxay leeyihiin 2,400,000 oo qof ayuu Mareykan ka dilaya ay leeyihiin. Sida kaliya ay iyaguna iska difaacayaan, inaguna bini aadmeena iska difaacaynaana waa la garanayaa, waa macayn, waa la ogyahay. Inkastoo viruskan maanta cudurkan keenta ay cusub tahay, haddana se u dhaqmaysaa waxay u eg tahay si faaraysi hore oo aynu naqaanay oo inagu dhacay oo bini aadmeena ku dhacay u dhaqmi jireen bay u dhaqmaysaa. Marka khibradaynu haysanaa waxa weeyaan wixii faaraysaha hore ay samaysabay tana samaynaysaa. Fayrastii tan lamidka ahayd ee ugu dhoweyd ee sidan oo kale adduunka u dhacday 100 sannadood horteed bay dhacday, exactly 100 sannadood ka hor bay dhacday 1918-kii dagaalkii adduunku markuu dhammaaday ee dhacday 2 sannadood bay socotay. 50 milyan ilaa 100 milyan bay adduunka ka dishay. Halkeedan aynu joogno Soomaaliland, inkastoo aynu reer guur ahayn, inkastoo aynaan magaalada waaweyn lahayn, haddana waxaa lagu qiyaasaa inay dishay 700 ilaa 750. Waabaynu iska yareen, dad yar baynu ahayn, haddana dad badan bay inaga dishay. Siday noo soo gashana waxay ahayd askartii uu Ingiriisku ka haystay ee la dagaalkii la gashay, markay soo noqdeen ay berbera ka soo degeen, ay berbera ka soo bilaabantay. Askartii kale uu isagu ka haystay uu Mombasa ka soo dejiyay, Mombasa ka soo bilaabay. Mombasa soo maray, Nairobi soo maray, Adisaba soo maray, inagana xageedda berberu ka soo bilaabay, iyo Jibuuti ayuu ka soo bilaabay. Labadaba dad badan buu inaga laayay. Maanta cudurku wuu ina soo galay, waa dhab, waynu arkaynaa. Mar hadduu ku soo galana, mar haddaad aragto, caradiisa yar haddaad aragto, inta u hooseysa qarsoon ayaa badan. Qarxii buu ku dhow yahay, inuu inagu qarxo ayuu ku dhow yahay. Hadduu inagu qarxana ma qarax, waxaan u jeedaa haddii mar keliya ay dad badani la soo dhacaan cudurkii, dad badan cudurkii la soo dhacaan, innaga dhibaato gaar uu noo leeyahay. Waayo waxaynu iskaga difaacna ma lihin, waxaynu iskaga daweyna ma lihin. Mar hadduu ku soo galay, qof waliba wuxuu qaadsiin karaa maalintii 2 qof iyo badh, kaasina 2 qof iyo badh buu sii qaadsiin karaa, kaasina 2 qof iyo badh buu sii qaadsiin karaa, adigoo iska joogoon islahayn bahalkii kuma jiro. Inbaad mar kaliya arkaysaa isagoo xadkiiba ka baxay. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye wixii nala gudboonaa, khaasatan waynu ka hadalnay mujtamaca, waynu ka hadalnay, waynu ka hadli karaynaa sida lagu joojiyo. Kaliya waa silsiladaasoo la joojiyo. Waa anigu haddii aan qabo aanan Sheekh Khaliil gaarsiin, Sheekh Khaliil aanu wasiirka Cumar gaarsiin, cumarre aanu Maxamed Kaahi gaarsiin, sida kaliya layskaga difaacayaa waa silsiladaasoo la jabinno weeye. Silsilada uu haysto xariga ah, xarigna bini-aadmi yahay, xarigna bini-aadmi yahay inaynu joojinno weeye. Taas uu baan iskaga difaaci karaa, silsiladaasoo la joojinno. Marka culimaadiinka maanta aynu u yeedhay aynu hor fadhiya, masalooyinka cudurkan uu leeyahay ina haysta ay jawaabtoodii iyaga looga fadhiyo ayaan doonayaa inaan ka hadalo. Dad muslimiin ahay, waxaanu nahay ummadihii daryowgii ummadda islaamka, ummadda islaam ku biiray, kuwii ugu horreeyay baynu nahay. Taariikhdii islaamka ee lahayd daacuun, ee lahayd dagaal, ee lahayd gaajo, islaamku wuxuu ka yeelay culimadii garanaysa baa tihiin. Anaga dhakhtarnimadiina weydiiya, laakiinse culimadii garanaysay taariikhda dheere ee islaamku u lahaa, ee soo jireenka ahaa,